قدي ودوان ومقعابي مدحوين كوحيقين كسومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل الشيري سيليعي سيدو قلانا قدو مياها قدي قاهير قران اي كورتاق يو ديارقرو قعابوقا كورونا فيرس سومالي لان قدي قاسيو كاكوبان قان عزتادا يو علمدا ووين سومالي لان يامان تاكولان كويا شي روكتا قان عسيقا سومالي لان قدي قاسيو كشاقين دونا تاكولين تاددكي كوح يلو بيجي hanuunka COVID-19 gudigaasi oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda talada Soomaaliland haatan haysa ay $1 million ay ugu deeqday dadka waxyeelada soo gaarsiiyay hanuunkaasi COVID-19 gudigaasina waxay bulshada Soomaaliland ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan $2 million ee ka dhiman si dadkaasi loogu caawiyo uu sameeyay caabuqaasi COVID-19 dhammaantood oo hadalkaasi iska daba qaateen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa guddidaas waxay jeefkooda iyo waqtigoodiiba u hureen inay caawiyaan walaalahooda ay dhibtu ka soo gaadhay xannibaadda uu keenay xanuunkaas COVID-19 waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay ama ganacsadaha ka koobnaadaan yaryar ama ka koobnaadaan shaqaale ama ka koobnaadaan macalimiin mid qur-aan iyo mid maadiyaba ah dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqada ku xidhnaa mid farsamo gacmeed ku shaqaynaya iyo mid kaleba 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi saameysay dadka la caawinayo waa 60,000 ee qoys oo dhamaantood jooga Soomaaliland intay ka kooban tahay dadka waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo hasha halka bil waxa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50 lacagta marka la isku dhufto waa $3 million oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku deeqday $1 million account-kiina way ku shubeen $1 million waxaa soo haray $2 million $2 million waxaa laga rabaa dhammaanteen dadka Soomaaliland jooga waxaa laga doonayaa dhammaan muslimiinta inay marxaladan oo kale aynu galay ee ah marxalad runtii adag inaynu kaga baxno sidii ilaahay ina faray subxaana wa tacaala marka marxaladaha noocan oo kale ah aynu galno hadday abaar tahay iyo hadday tahay waqti adag oo xanuunadu yimaadaan waxa uu inagu guubaabiyey in caqabada adag ee maalinta qiyaamaha iman doonta qofka mu'minka laga rabo in uu ka tallaabo caqabada waxa lagaga tallaabi karaa ay tahay camal saalixa camalka lagaga tallaabay ilaahay baa subxaana watacaala carabaabay oo sheegay waxaa ka mid a faku raqaba in addoon la xoreeyo aw idcaamun fii yowmin dii masqaba amase la quudiyo qof miskiin ah maalin gaaj waxaynu dareensannahay caalamka maanta waxa ku soo kordhay coronavirus raadkuu kaga tegey caalamku waxay haysteen kayd ay umadooga ugu talagaleen inana waxaanu haysanay dadka muslimiinta markaynu nahay kaydka ugu qiimaha badan leh oo ah hantida inaan wada leenahay waa maalintii la isku baahnaa ee hantida iyo maalka la isa siinayay walaalkaaga dhibaataysan jaarkaaga dhibaataysan qaraabadaada dhibaataysan kaad isku dalka iyo isku wadanka tihiin waa maalintu u baahnaa waxaan hubaa ama waayara ku ahay reer Soomaaliland ee degsiyay yihiin waxay u badan baan uga soo joognay biyo dhaabiskii abaarihii gurmadkii beledweyne sida aynu ka yeelay maanta oo aynu libanaabna loo baahaya waxaan leeyahay jeebka aynu gacanta gelino waxba yeenaan la xishoon wax yar iyo wax weyn walba wuxuu hayo ee uu karaayo dadka muxsini dadka jilicsan ee haddii la badakaday shaqooyinka ka xidhmeen xanuunkan inugu yimid daraaddeed in la caawiyo aan isu taagno laga qaadaya maantii reer Soomaaliland isku tashan lahaayeen qaadkii waa la joojiyey
maalin intii lagu qayli jiray hadaynu u ururino umadeen maalin intii lagu qayli jiray way naga gaflantay hada waa maalin intii lagu qayli jiray marka waxaan u duceynaynaa qof kasto qayli jiray bisha inuu iska daayo wal intii uu ku bixin jirayna maalin wuxuu ku qayli jiray qarashku ku bixin jiray oo u bixiyo walaalihiisa sidoo loo wagu caawin lahaa sadaqadu waa bilaa xijaab sadaqadu maalkay barakeysa inaguna waxa laynugu xamtaa inaynu nahay dad magaranaysa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeedba waxa laynugu xamtaa inaynu nahay dad deeqsiina sida dadka 60,000 qof ee laga sheekeeyay ee walaalaheena inaynu wax u tarayno inagu isku tashanay inaan cid kale ku tashan Cidruus Maxamed Aynaan Goobjoog Hargeysa.